كي وعسوميني عاشقه عاداني مذا وكعاشقه أضيع لكي وعسوميني isu soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo maalintii labaad ay ku astaysanayd xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa si ballaaran taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani subaxnimadii hore ee saaka cududooda taageeray u hayeen xisbigaasi ku muujiyeen xarunta 26 ka June ee magaalada Berbera halkaas oo ay kala hadlayeen guddida ololaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Saaxil iyo kuwa heer qaran hadal halkaas ay uga soo jeediyeen guddida waxa kamid ahayd aan halkan waxa yaala dhaqtarka dabadiisa gurigi dhaqtarka weyna oo la mid ah xafiiska xusbiga Hargeysa oo kale oo 10 sanadood qabya ahaa waxa mashquulada badan bayna soo maray waxaynu u diyaarnahay isbeddel Soomaaha markuu idii qabto waraabo hadduu gaboobo ma sii daayo qofka ogaada hadduu gaboobo ma sii daayo waraa kulmiye waa waraabaha gaboobay lafiis Saaxil iyo lafiis Soomaaliland ma ku tasbixsanaya yaa laydi qiyaameynin haddaanu guulaysano waxa inoo ballanaa doolarka 500 baan u gaarsiin doonaa insha Allah Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waxaan halkan uga dirayaa fariin wareegtaad soo saartay wareegtadaad soo saartay waxa tiri shaqaalaha dowladda ma ololay karaan oo ka markhaati ahay fara saabka gobolka Saaxil oo daaradiisa hijigii lagu qooshayo kulmiye ur idil waa nin fiican waa nin dhiiran laakiin kadaa dhaqaalaha aad ka ururiso dadka jilicsan iyo dumarka bacad ka toogfa een lahayn sariibadda eed lacagtoodii ku ololaynayso iyo kana intaasaan odhanaya maanta badan ilaa sayla aan cid ka maqnayn weeye waa xisbiga la rabo maanta rafaadka iyo dhibaatada uu u geystay xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisu inay maanta ka badbaadiyaan dalka sheegaya reer Saaxil maanta sida cadceedu ay u caddahay ayaa uu cadyahay ama shicibku uu u caddaystay inuu isbeddel doonayo dardaaran baan idin farayaa reer Saaxilow waxaan idinkula dardaarmayaa inaa codkiinna inaa waddani siisaan codkiinna waa garanaysaan wixii idi soo maray dhibaatadii laydi soo mariyey kalluunkii lala wareegay laydhkii lala wareegay haamihii lala wareegay madaarkii lala wareegay dekeddii laga waayay shaqaalihii dabada loo soo tuuray ee laydhi waa gabowdeena dabada u baxa aba cabdiraxmaan wuxuu idin geynayaa xamar ma alaabaynu nahay la qaadayo ma kartuun baynu nahay cabdiraxmaan waa ka aqoonsiga keenaya maaha ka xamarina geynaya geesta kalena agaasimaha guda wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Salaban Saciid Cali ayaa si lama filaan ah maanta uga dhex muuqday xisbiga mucaaradka ee wadani isagoo fagaarahaasi ay ka khudbadeynayeen xilkii xukuumadda ka hayay iskaga casilay kuna dhawaaqay inuu ka tirsan yahay maanta laga bilaabo xisbiga mucaaradka ee wadani agaasimaha waxaa ka mid ah hadaladiisii runtii aad iyo aad baa meeshan iyo xisbigaba la iskaga sugayey anuu go'aanka waan gaadhay waxaan gaadhay inaan ku soo biiro xisbiga wadani laakiin anigu maanta halka waxaan ka sheegayaa xilkii aan ka hayay dowladdana inaan iska casilay ba maalinta ka dambeysa dhoola tusiyo xoogo xisbiyada qaranku ay ku soo bandhigayaan magaalada Berbera maalmo koobanina ay ka harsan tahay doorashada madaxtooyada Soomaaliland ayaa haddana waxa aan guud ahaanba gobolka Saaxil ka jirin wacyigelinta komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay ku faahfaahsiin lahaayeen bulshada gobolka Saaxil qaabka ay ugu codeynayaan kaararka ay hore ugu qaateen telefishanka caalamiga Star TV magaalada Berbera